kulamo loogu hadlayo xaaladda amniga degmada Buuleburti ayaa lagu qabtay degmadaas. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amniga ee degmada, waxaana saraakiisha ka qayb galay shirka ay ka warbixiyeen xaaladda amniga degmada Buuleburti. Waxaana kulanka ka qayb galay taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ayaa sheegay in dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ay ku soo bateen degmada. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirkan waxaan uga hadlaynay amniga degmada iyo macanku yiraahdaa iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno marka hore ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u tababaran ee qaybta 27-aad ee jooga degmada Buuleburti ee howlgalkii fuliyey maalmahan oo kasoo bilaabatay 1-dii bisha guulihii waaweynaa ay gaareen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin insha allah. Waxaan u ballan qaadaynaa shacabkeenna iyo maxaan ku yiraahdaa deegaanadan ku hareereysan degmada in iyadana howlo badan oo kale ay fuli doonaan insha allah. Waxaa gacan bira lagu qaban doonaa dhaqan xumada iyo dadka ka maxaan ku yiraahdaa ganacsiga qurunka ah ee qawariijta u soo dhiibtay ee daraagiska la keenay magaaladan oo ay mas-uulka ka yihiin dadka soo dhiibayna ay yihiin nimankan qawariijta ee duurka ku jira. Sababtay u soo dhiibeenan waxay tahay wax kale ma. Daraagisku wuxuu ka yimaadaa magaalooyin kale. Magaaladan bariiska loorka bariiska ma soo galo sababtoo ay waxaa waaye maalmihii hore jidkii u fadhiyeen wixii hadda xoreyntii dambe ka dambeeyey maahane wixii ka horreeyey jidkii u fadhiyeen. Haddana sidaasay tahay daraagisku waa soo geli jiray. Taas macnaheedu qawaarijta mas-uulka ah iyadaa tacabta iyadaa macanku yiraahda daroogada ka ganacsata si ay waxyaabaha qaarkood iyo dagaalada marin habaabiska ay wadaan ay dhaqaale ugu helaan. Maanta waqtigiinu waa dhammaaday qawaarijta. Waxaan leeyahay qawaarijow waqtigaagi waa dhammaaday insha allah. Deegaankiina waa maxaanku yiraahdaa waa kuu midoobay oo horan waa u midaysnay maantana ulihii soo wataa. Ciidamada qaybta 27-aad gaar ahaan ciidanka gaarka u tababaran iyo ciidamada kaloo iskaashanayana howlahoodii ay hore u qabsadeen ay qabsan doonaan insha allah. Zikriya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.